بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة أدون كمال والبو أتك جوكتان كسو دوادة ورباهين تيني كوبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن والله صو قابي SMC سياسة دا جيس كأفريكا يانو كهالي دون هدي إلهي وكرالي نغضو استوديا ورباهين تا SMC اي وريغان وحامرتي النوغو أه أقوين يهن متحلل سياسي نيكا لغو مقعابو أقوين يهن حريد أو كسو جيدا ودن كجبوتي لكن هدي جبوتي صومالي بادقن oo in badan wax qora arimaha geeska siyaasada falanqeeya journalist weyn ah kuna nool qaarada Yurub ee xareedo ku soo dhawow warbaahinta SMC waan salaamay dadka SMC waan salaamay waan maatantiin ee martidaadii soo dirteen waad ku maatantiin ee waan salaamay waan diyaar la waanahay waan joogaa way xareedo waxa su'aalo dhowr ah ayaan rabnaa inaan macnihii ku weydiino falanqeynteena siyaasada geeska Afrika isbeddel ka jira adduunyadana waa la wada jeeda madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalka Djibouti madaxweynaha macni ninka ka ah geeli way balansanaayeen sida muuqata boqortooyada Ingiriiska caleema saarka boqorka cusub madaxweynaha Soomaaliya maxaa loogu diiday marka ugu horeysa ka qayb galka boqorka Great Britain inuu ka qayb galo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحاية هذه أرنتني أن على نصارك بقرك أن إنجليز كي بريطان وحي هاي ما هن حفلة لورانكر وحفلة أن مهم ودولدين ما هن وحي هاد عزومة شرفات بالي رأى عزومة دو أدون كوي كل دوين وعزومة شرفات وحلو عزومة شرف كسو قيب قل عروس كي قو كلمين لمدة ويا مركز عروس كي لغني زينو بلمدة هاي عزومة شرفات كاسي وحويا مركزي way jirtay oo xasan sheekh cazuma sharafad kaasi warun oo waa uu ku jiray dadka inay la cazumaayeen way ahayd maanta laakiin si waxaan anuu saan warka ku hayaa wax weeyaan dacwado badan oo culays badan oo la saaray xagga ingiriiska way jirtaa oo ururada ay saareen xaqqaliisaanku ay saareen baa jira oo ay arimahan qusayso arintan laascaanood ay kamid tahay baa jirta oo ay xagga arinta laascaanood iyo dhibti ka dhacday laascaanood ay kamid tahay baa jirta iyo waxyaabo kale oo lagu eedeynayna way jiraan kuwaaba keenay inaan la yiraahdo ka joojiyo la yiraahdo oo laga joojiyo dowladuhuna waa ogtoo waxa jira arrimaha hoosaaneed oo ay wada galaan oo ama ka hadli doonaaba deeyay waxa kamid ah waxyaabo badan baa laga soo wayay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka soo hordhigin baa jira oo kamid tahay waa kii sabab sheegay maalintii dhaweyd wareysiga uu bixinayay markii uu dadka hor fadhiyay su'aalaha la weydiinayay waa kii sheegay isba qaar buu taabsaday in lama taabsan waxa kamid dawladuhu markay ku caawinayaan ama qaanta ay ka qaadayaan ama ay wax ku balan qaadayaan adduunku ururada adduunka iyo dawladaha waxa sheegaya ururada dawliga sida qabeen bangiga dhexe adduunka hay'adda maaliyadda adduunka iyo qaramada midoobay iyo kuwa afrikaba waxa weeyaan waxba laga sugayaa marka wax lagu siinayo waxa laga sugayay oo kamid Xasan Sheekh oo halkan aad uga hadalnay dhowr jeer waxa kamid ahayd hirgelinta sharciga la dagaalanka lacagta madow yaa kamid ahayd waad aragto bug iyo bacda maqashiin baa la sameeyo wax inta dhaafsan laakiin xareedo adoo raali ah madaxweynaha Soomaaliya sharcigaasi baarlamaanku marsiiyay golaha wasiirada markii waa la soo mariyay deetana ma arkaysay macnihiisa uu seexay Soomaan la dagaalanka lacagta madow taa intan kaga jawaabin horta raali noqo oo waxa weeyaan hadaba tiiban ku dhameyni qareen maxayday lacalayna saaray boqorkii waxa weeyaan boqorkii hadaba siyaabo badan oo caynkaasa jira oo keenaya inaan laga reebo Ismaaciil Cumar uu tagay waa runo wuxuu ku jiray dadkii casuumadda loo soo diray oo geeska Afrika aad buu danaynayaan qarbigu maahin Ismaaciil Cumar waa la jecel yahay maahin ee waa la danaynayaa si kan sawiradan kuu soo diray aad ku arkaysid Ismaaciil Cumar waa loo yeeray laakiinse waa weeyaan hoolka maxay ree saddexaad iyo labaad wuxuu ku jiray mooyaan oo dumar baa la meel gabadha yar baa la fadhiisay oo u sheekay laga yiroodaga oo waadiga arkay sawirada daysid waa taraaxin kartaa wareysiga gabadha yar baa u sheekay laga yiroodaga oo meelaha baa sharaab yar loo dhigo meelaha ku cabba la yiroodo qolweynkii qolka lagu ururiyay ku jiray madaxweynaha qulaate ee wadanada Afrika ka socda uu la kulmay boqor waxa weeyaan Gabon madaxweynaha wadanka Gabon la yiraahdo ayuu la kulmay oo qulaata oo islaaminka ku biiray Commonwealth-ga loo kulmay kuwa kale oo dhan lama kulmin laakiin madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar geeli ra'iisul wasaaraha Ingiriiska la kulmay Soomaan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska la kulmay oo wuxuu kula kulmay maxay dhay meeshii dadka lagu soo dhaweynayay buu kula kulmay gacanta ku dhagay sawirka wad arkaysaa barota sug uu gacanta wax jinayaa sug bulay horta xabad sawir aan ka qaado aan iska qaadno qolooyinkii iska barajay Facebook ay ugu eriyeen jireen dhulka ka hadlayaan iska celiyay buleeyo xabad sawir uu qasqasab kaga qaadayaayo naxam xukun uu kaga qaadayaayo iyo ayaa jirta oo uu ka qaaday baa jirta wad arkaysaa ra'iisul wasaaraha si ordayo oo inuu ordo doonayo isla uu ku dhagay Ismaaciil Cumar gacanta wad arkaysaa iyo warbal sawirka ugu dhigtay uu leeyahay intuu iga tagin mar
سوي كسواركي مركان واحد سمين قلوين كيد جمهورية كل حدنا واحد كسو دادين اسماعيل مروش غيني جمهورية كل حدنا فيسبوك كسو قران واحد دادين وكاس محايري ملعوين انجريز كا واحد سودة ويرز وزاري انجريز كا سودة ويبابا بابا لطوي مركا سورك وحو سميستي سورك وحو سميستي وقلوين كي ريني فيسبوك معارض كان سيقبر جاينا ياوي يعني اي سمين حبت سورة وكا وقل قابل وقروي مركا تيها دان كوكسو نقض السؤال شادي احيد محوها هذا الشيخ شرعي قاوس ميو بارلمان كو مريو وارهم بارلمان كو ولا مريو شرعي قا إساقنا هو سايحة لكن سيوحا ويا شرعي وجيبوتي وحا كجير ايكا دا دو فير ستي سوماليا مانتو وحا كالسعودة جيبوتي ونقفر جيبوتي ونظام كجيبوتي قرانا يوي دي وحي ان كجير جيبوتي وما نليس ومان قوري بها ناك نلقو ويري ومبا نليس ومان قوري 4.5 وان لان هاي وان لي كاني وحا وان لان هاي وان لي كاني مركا waxaan baniliisoon moon guuriyay marka form 15 ka jabuuti lama oran karo waa khald ee waxa la oran karaa waa sax sababtoo ah in wax weeyaan bo sax boqolkiiba boqol ma oran karno haddana waxa ay waqtiga ayna isla la sameeyay si labadii beelood ee meesha deganaay ee ciise xafartu ay u wada qaybsan karaan ku maxay ay dawladdi ay u wada heshiin karaan baahay een beelahi kale maxay ahayday wadaniga noqday ilaa laba beelbo meesha degtay ciise xafar ba daga beelahi kale wadaniga noqday sida gadabuursiga een wadaniga noqday maxay ahayday wadanka soo dagay maxay sida isaaqa gadabuursiga een wuxooga caraba een wuxooga suudaana iyo dulmaante een iyo maxay ahayday kuraas laga siiyay dulmaanta laba kursi bay ku leeyeen oo daarood qayl laga siiyay jabuuti oo baarlamaanka ku leeyeen golaha shacabka ee isaaq waxay ku leeyeen sidaas leeg garabuurshiga sidaas leeg labada kursi bay ku leeyeen waxa uu dheer garabuurshiga isaaq oo la siiyaa wasiir kursi wasiir la siiyaa iyo carabta iyo suudaanta marka la isku daro marka waxa weeyaan een waxyaabaha in kaasatan hadaba iminka sharciga aad ka arkaysaa hadan sheekhina aad u fiirsatay mooyna boqol sharci wuxuu sheegay 11 sharci baan meesha mariyay wiilayaan tii dhaweyda su'aalaha la weydiinayay waa sharciga mari waxaad doontid qor sharciga haddaad waa qoraal waa warqad qor oo samee oo baarlamaan mari maxay faa'iidadiisu leedahay hadday sharciga lagu amal fulayn maha way markaba waxaa leedahay sharcigan jabuuti laga soo koobiyey sharci shaqaynaya maa jabuuti laga soo koobiyey jabuuti waa laga soo koobiyey jabuuti waxaan leenahay waxa sharci adduunka jiro dhan waad helaysaa jabuuti waxaan saxeexnay xeerarka adduunka dhan waan wada saxeexnay ka qaramada midoobay ka dadka lasoo nooleysiyo haddaad doontid wax kasta waan saxeexnay hadaa imika la yidhaahdo sharci baa laga samaynayaa adduunka jadiid oo dadku inay na dhiman bahadee tooday noolaadaan ismaaciil utaga u soo saxeexaya waan saxeexnay wax kasta ma garan laakiin sharcigiina waa samaynaa jabuuti way jirtaa laguma dhaqmo lamana hirgeliyana waa tii oo kale un baa imikan haysatay nigana soomaaliya laguma dhaqmayo lama hirgelinayo waa taban baan haysatay inagana waa oo laguma dhaqmi doono lamana hirgelinaya sharciyadaas waad ogtihin inta maxay aday waxa loo sameeyey meel bay iska yaalaan taa waxaa kaaga daliil aan kuu sheegayaaba ma ogeyd inaa la yidhi waxa la qabtay markii ugu horreysay sharcigaa la dhaqaajay waxaan gacanta ku qabannay oon xidhnay baa la yidhi 207 account oo telefoniya ka kooban accounta bangi oo ay marayeen lacago madow soomaaha haddaba 207kii la xidhay accountada iyo wixii la xidhay waxa weyaan accountadan hawada kamay furnayn telefoonada lambaradan telefoonadu hawada kamay furnayn waxay ka furnaayeen shirkado iyo waxay ka furnaayeen bangiyaal maxaa maxkamada loo soo taagi waayey kuwaas oo lagu odhan waayey arrimaha joojiya wixii iska socota al-shabaab lacagta hagee ku ururisaa lacagta madow halkay martaa waxaa dhan lama keenin talabaad waxaa kaaga muhiimsan waxaa dhan oo xasan uu sheegaya lacag madow baan la dagaalamaynaa lama dagaalami karaysid lacagta madow waxaa nagula dagaalami karaynin horta sharciga ka horreeya waa inaad haysid soomaaliya register commercial waxa la yidhaha ma jiro register commercial waxa weeyaan registerka lagu sameeyo la geliyo shirkadaha wadanka jiro wadanka shirkadaha ka jira waa inay dowladdu register geliso oo la ogaado lacagta halkay ka timiday shirkadan lagu asaasay iyo qof kale waxyaabaha ugu khatarsan ee lagula dagaalamay farmaajo taabay ahayd ismaaciil kula dagaalamay sababtoo ah shirkadahan haddaa la register geliyo ninkii lahaa gacantiisa ka baxaya ninka beko kale shirkada beko kale waan garanaynaa ninka maal geliyay ismaaciil marinu yahay waa la iska garanaya hadduu ninka maanta ku qoran inuu dhulmaa inuu dudublan yahay inuu habar gidiriya makala saaray ku qoran shirkadaasi haddii lagu qoro oo la yidhaahdo registerkii baa la samaynaya wadanka lagu qoro shirkada isagaala la yidhaa ismaaciil meesha uu ka baxay haddii kale waa in magaciisi ku darsalaaday ma arkaysaa ilaa ninka shirkada daa ka furano wadamadan aan joognay yurubtaan ka furno shirkad waxaa lagu odhanayaa soo qor dadka islaale shirkada maal gashada sheerka islaale baa lagu odhanayaa wixii oo dhan baa lagaa doonaya sidaa bay noqonaysaa waxaan loola dagaalamayo ee loo diidayo nidaam iyo sharci inuu ka jiro soomaaliya waa sidaa waxbaa lagu qarinayaa si waxaa loola dagaalamaya marka sharciga uu baasgareeyey hadda macnihii baarlamaanka uu baasgareeyey uu seexay wax kama jiraan waay miya ma shaqaynayo waxba kama jiraan jabuuti waad aragtay wuxuu doono ismaaciil mar ka sameeya ciyaalkiisa waxay doonaan bay ka sameeyaan boqol sharcina uu jiraa ku lacagta madow lala dagaalamo ku shirkadaha madmadow lala dagaalamo waxaa dhan ba way jiraan ma aragtay way
dalka Djibouti dalka Djibouti Mareykan ba yimid oo ma arkayse China jooga Djibouti ciidamo in loo tababaro oo dheer yah ayaa jirtay dalabkaasi ma arkayse in Mareykanka uu yiri hadda kor laakiin waxaan nagu maqaal ah madaxweynaha Djibouti inuu diiday sababta Djibouti ciidamo dheer yah maadaama Eritrea dhulka haysato uu u diiday maxay tahay waxa weeyaan in Mareykanku wuxuu soo bandhigay Djibouti oo ugu horeeyay markuu yimid ee uu soo bandhigay ciidanka badda ee Marineska ayaa nidhis ayaa ku yiri ciidan quwad laan ka dhigi oo maraakiib dagaal yeesho oo weyn yeesha oo ilaalin kara baabal mandabka ilaalin kara baan sameeyin buu yiri een Ismaaciil Cumar uu diiday 10 sano ana tababarkina ne sameeyin qalabkina ne sababtu uu diiday maxay tahay wuxuu diiday waxa weeyaan wuxuu diidan yahay een Ismaaciil Cumar dadka reer Djibouti uu la dagaalamayaa horta wax een reerka een Ciise leeyahay oo lacag haysta uu kala dagaalamayaa Cafar leeyahay labada reer lacagta uu kala dagaalamayaa tujaartoodu uu wada dagaalamayaa uu baabiyay wixii lacag lahaa iyo business lahaa uu wada baabiyay wuxuu kala dagaalamaa qof een dad wax ku xiran adduunka dawladda kale oo labada reer ka soo jeeda uu la dagaalamayaa oo uu diidan yahay een marka hadday ciidanka la tababaro oo iskoolada Mareykanka ay tagaan oo ay ku xirmaan Mareykanka ee Mareykanka tababaray ku xirnaanayaan wuxuu isleey gacantaada ka hoosbaxayaan معني ضد إيدهم كادو يعني ضد إسكو حيران أو إسجران أيو إسجران أو سيستم كاسي ولا الكو ضد كوري ما دنا الدلة أيو أو ما في أهان وديار سن أيام معني ضلك هيستم يا جبوتي معنو مساسة exactly